למדתי נורא מהצנטיים, ומדהל. אפילו בעבייה שהיו באינטר, ובאינטר כסורתן עדיג מהצין איגרה, סורב גל פרודי. יהיו אין אי ברם שכאן, איג אילי יהין, אי אוג יהין, אין אי כשתגעין היה. או מאוה, אי אוסו מורן, איגו כאמרו עם כבודו בוטן. מלאב בדן ג'ידת כאן מעטי, או הוגע, שכבונתי לסכת בדין יהין, או בערפן בדן יג'ין. דולגת איגו ישן, איגן אוג מהצין. maanta waxa ku tibid maalin maartay laba wariyo oo Faransiis ah Mali lagu dilay oo ilaa hadda cid loo raacdo aan jirin marka dabagalka arintaas meesha maantaas ka soo bilaabtay sadex toobki maanta way socotaa wali waxa waaye waxa la rabaa marka dunida in lay ku baraarugto inay la noqdo dambiyada laga galo saxaabiinta inaan laga aamusin la dabagalo oo la raadiyo dadkii geystay oo cadaaladda la horkeeno waxa la yiraahdaa tobankiiba maartay hal qof oo cadaalad heela sagaal kale weli waa maqan yihiin marka sanad walba aan xuseyno weli sidii lagu sheegnaa in toban dembiyo la galay hal ka mid ah maartay cadaaladii la horgeeyey taasi mar horey dhacda laakiin kuwii hadda maartay annaga waxaan jecelnaa in waddankeenna aad ay saameyn ugu yeelato oo la dabagalo oo dowladda iyo maartay ciidamada waan sugeynay inay ciidamada yimaadaan oo sheekooyinka maanta aad nolo dhigaystaan inay yimaadaan oo rajaynayna marka kumada hayay waxa waaye kun iyo laba boqol oo dil ka dhacay dunida inta u dhexeysay laba kun iyo lixdii ilaa laba kun iyo labaatanki marka tirada way socotaa labaatankii koowdii labaatankii labadii kasii dambeysa annaga haddee la dhimanayo daraad meelaa dhimatay labo wiil aan naga dhimatay yaa saddex kalena way naga dhaawacantay oo wariyaasha leh marka shaydaana ku dardaray leh maho maartay muxuu ahaa malay maartay meel loo raaca malay oo waa loo ogyahay dadka loo raacay laakiin intay kasoo qaban karta waaka ma dhigi kartaa ma dhigi kartaa marka waxaan rajaynaynaa in maartay arrimahaasi aada daraasadna loogu sameeyo dhibaatada dowladda meelaha qaarkood dadkooda haddaa la kulantay dowladda ku jira waxay sheegayaan in muxuu ahaa waddankoon dhiba caqabado badan inay iska jiraan oo maalin wax la sixi doono laakiin maalin wax waa la sixi doonaayo laakiin tallaabadii lagu sixi lahaa in la bilaabo oo maarata ay socoto yaan rabnaa oo meel ay gaarto marka waxaan rajaynaa maartay in maanta baraarug ay noqoto ay noqoto mid micnihii lagu soo jeesto markaan barnaamijyadeena aan madhigno oo arrimahan aan xusino adduunyadana lagu xusin lagu baraarugo adduunyada ku baraarugo soomaaliya gaar ahaan ku baraarugto aan jecelnahay oo wax laga qabto dembiyada maanta wixii ka dambeeya insha allah oo sanadka dambe markaa xusayno inoo noqoto intaasoo weriyo maarata dhibaataas loo geystay yaa laga hadlay oo cadaaladda maarata loo geeyey dadkii u geystay intaasaan kusoo koba martida way badan tahay insha allah allahuma sidii ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.